halkani waa togo yar ee dhexmara bartamaha magaalada Burco kaas oo hore u qaaday dad iyo hantiba waxana dib weyn kala kulmi jiray waqtiyada roobka shacabka magaalada Burco baahidan waxa ka soo jawaabay ganacsadaha weyn ee Soomaaliland Maxamed Siciid Dabshiil kaas oo ku bixiyay hanti badan sidii bulshada Burco ay u heli lahayd wado roob iyo roob la'aanba la maro saaka ayay si guud u dhagax dhigeen xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ugu horeynba waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhiga dhismahani ka hadlay injineerka dhisaya injineer Faarax Xuseen Axmed Aadan oo ku hadlaya afka shirkadda Dahabshiil maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi bada saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin waxayna dhammaantoodba u mahadceliyeen shirkadda dhisaysa iyo dawladda hoose ee degmada Burco oo qayb lixaad ka qaadatay dhismahani halkan waxaynu maanta u taagannahay daahfurka ama dhagax dhigga bariijka magaalada Burco ee loo yaqaano ee loo bixiyey imika khayr wada anagu waxaa maan doonaynaa bariijkan aanu nacnaa bariijka Dahabshiil oo shirkadda ugu magac darnaa hadii la haydmo bariijkaasoo markii hore shirkaddu ay ka dhistay markay aragtay dhibaatada dadka ka haysta bariij lugeed laga sameeyey oo bariijka kaa imika idin muuqda haddana lugtii waxay anfici weyday magaaladu way anfici weyday oo dhibaato fara badan baa ka timid markii roobabku ay da'aan maadaama roobabkii iyo cimiladii makaasiyal bedelan aad moodo roobabkii inay badan yihiin waxay noqotay inaan loo sii adkaysan karin oo la sii eegan karin shirkaddu markaa waxay go'aan ku qaadatay bariijka maadaama markii hore ay bariij lugeed ka dhistay inay bedesho oo ka dhisto bariij labahaada oo baabuurtu marto iyadoo markaana meeshii dadku marayeen loo diyaarinayo marka haddii la haydmo dhagax dhigii baynu saaka joognaa waxaa dhisaysa shirkadda Hiirad Construction oo lagu yaqaano inay bariijyada dhisto bariijka deera bariijka weynba dhistay mid hore shirkaddu ay ka fulisay wadada laamiga laf gooye iyadu Hiirad ayaa dhistay kan laftigiisa bariijka lugta Hiirad baa dhistay marka maantana Hiirad ayaa fulin doonta haddii la haydmo haddii anagu aanu Hiirad Construction aanu nahay waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay oo aanu ka mooyaane ilaa 8 bariij ayaanu wada dhisnay oo ay ka mid yihiin Caabudle marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Haleeya halkaa 7 bariij baa ku jira oo kuwii beriga hore go'ayeen dowladihii iyo dagaaladii ay qarxiyeen 7 horey oo reeyeen kuwa Burcana waxa weeyaan ilaa 3 ka mid ah oo kani ka mid yahay ayay shirkaddu qaadatay annagaana sameynay waxaan aad iyo aad shirkadda leenahay ilaahay ha barakeeyo ilaahay halkii ay ka soo saartay wax ka weyn oo badan ha u geliyo maanta waxaanu joognaa dadii Dahabshiil ama loo yaqaano samawada waxaanu ka dhagax dhigaynaa bridge buundadan ama wadadani taqule ugu saxmada badan leh magaalada Burco waana xaggaa ka xigin wado kale oo halbowlaha oo la maro laakiin insha allahu tacaala qorshaan ugu jirta sanadka inaanu wada dhinacaas oo tan ka yareysa mashquulka aanu dhisnaa haddii lahay ka dhigo waan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid ilaahaynu miisaanka xasanaadka ugu daro waa shirkadda qureys taageerada ugu badan naga geysatay muddadii aanu xilka haynay ama magaalada Burcoba sida lagu yaqaano hadday tahay wadooyinka iyo hadday yihiin buundooyinka iyo hadday yihiin adeegyada kale ee nolosha u ah aasaasiga Dahabshiil aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa waxaa maanta laga bilaabo magaca loo bixiyey waxa weeyaan khayrwada weeyaan xaarwada maaha waa khayrwada waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii la odhan karo danta guud shirkadda keliya ugu horeysa shirkadaha ka shaqeeya Soomaaliland ayay ugu horeysa waxaan xusayaa marka ugu horeysa halkan uga mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil oo ku tabarucday mashruucan maanta aynu dhagax dhigayno ee bridgeka waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayr ilaahay khayr ha ugu bedelo halkay ka soo saartay lacagta ay gelinayso bridgeka waa shirkad aad iyo aad ugu suntan ka warhaynta bulshadeeda
markii ay aragtay daadka iyo dhirta uu ku hayo roobabkii daayay ee beerigii dhaweyd ayuu goostay inuu bridge ay mari karaan baabuurtu si aanay u kala go'in isu socodka magaalaystay shirkadda Dahabshiil Group aad iyo aad ayaynu ugu mahadcelinaynaa shirkaddu kanoo kale kama qayb qaadan laakiin runtii waxay caan ku tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan waana munaasabad horumarineed shirkadda Dahabshiil gudoomiyaheeda Xaaji Maxamed Saciid maamuladeeda gobollada iyo heerka qaranka intaba oo gobolka ugu tabarucay in bridge-kan yar ee lugta la dumiyo dabadeedna laga dhiso halkaa bridge gaadiidka iyo dadweynuhuba ay maraan kay naga galbeedeeyo halkan laagtan laagta ku xigtana waxaan ku dhahday shirkadda Dahabshiil baa samaysay tabar fara badan oo khayri ah ayaa shirkadda Dahabshiil ay ka samaysaa dalka guud ahaantiisaba ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها